maya ani waa ii yimiday, anigaaba afkayga ku wacay wuu ii imaaday, mar kalena waa ii yimiday, laakiin wax aan ku qanca ma ii sheegin, labo afow ku kala hadla. Kulantii habboon ee ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil Faarax iyo xogo sir ah oo laga hayo hooyadeed oo hadashay kadib hadalladii taliyaasha nabad sugidda. Ayaan soo qaadan doonaa taliyaasha nabad sugiddu laftoodu waxyaabo badan bay iftiimiyeen, xogo kalena way soo baxayaan. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Saad la wada socoteen, Ikraan Tahliil Faarax waa la dilay bishii November baana ugu dambeyn sanadkii hore la sheegay in gabadhaasi la dilay, inkasta oo bartamihii sanadka la waayay. Haddana maalmo ama bilo lala'aa kadib, waqtigaasi ayay hay-addu shaacisay inay gabadhaas Al-Shabaab afduubteen u gacan gashay ayna dileen, Al-Shabaabna waa ay beenisay. Intaa wixii ka dambeeyey khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo waddanka ka jiray waxaa dhex raacay hadalhaynta gabadhaasi iyo ku awrkacsiga arrimahaasi, iyadoo inta badan dadku aysan daacad ka ahayn cadaalad u raadinta gabadhaasi iyo qoyskeeda. Laakiin ugu dambeyntii dowladdii waa isbedeshay, doorashana dhacday, waxaana la wada warsugayay tallaabooyinka ay qaadi doonaan raggii hanjabayay xilligaasi ee dowladda ku guuleystay. Ma caddo ilaa iyo hadda argoosiga loo samayn doono. Mahadsalaad waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu cadcadaa ee arrintan aad uga hadlayay, mar walbana sheegayay inay mahooye Maryan oo gabadha Ikraan hooyadeed ahayd ay cadaalad heli doonto. Horta marta koowaad, cadaalad degdeg Allah siiyo qoyska ee gabadhaas yartay walaasheen ahayd Ikraan Tahliil Faarax ee qaranka iyadoo u shaqeynaysa dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa kaleeto oo cid kastoo ay kasoo gaartayba, waxaa kaleeto hadda mahadsalaad oo aad u sheegay inuu cadaalad u raadin doono, isaga ayaa hay-addii nabad sugidda iyo xogtii iyo nidaamkii macluumaadka oo dhan gacanta ku hay. Ninkii hay-adda xilkeeda lagu wareejiyay ee muddooyinka ugu dambeeyay hayeena magaalada ayuu la joogaa, oo ay isku deegaan kasoo jeedaan isku maamul laga soo doorto maamul goboleed, xil dhibaanna ay wada ahaayeen wixii hadda ku horreeyay, inkastoo maasalan uusan hadda xildhibaan sii ahaan kar. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa timid ama soo baxday in ay jiraan abaabul kala duwan oo xogtii Ikraan Tahliil Faarax la doonayo in lagaga tanaasulo. Dhinacyadii iyo nimankii arrintaasi ka shaqeynayeena loo sheegay in aysan ka hadlin waxba ee halkaasi kaga baxan, gaar ahaan Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Labadaba waa la diiday inay aamusaanna way diideen, xogahaasna waxay ku bixiyeen kadib dalabyo laga dalbaday inayna arrimahan ka hadlin oo xasaasiyadeeda ay joojiyaan. Dowladda hadda jirtana ay ka codsatay iyo taliyaha nabad sugid iyo saraakiilnisa ka tirsan iyo dad badan, laakiin waxay labaduba cadeeyeen inay shacabka Soomaaliyeed u cadeyn doonaan wixii ay la kulmeen iyo sida ay xaaladu tahay. Haddaba mahad ninka la yiraahdo Yaasiin Farey waxa uu sheegay kiiska Ikraan Tahliil inay hawl adag ahayd, hay-adduna dhibaato iyo caqabad ku ahayd, xogta ay hayaana midii horey hay-addu u shaacisay ay ahayd gabadhaasna ay nimankaasi dileen ayna afduubteen. Waxa uu sheegay in mar walba oo xaaladu say ahayd uu Fahad ninka la yiraahdo Yaasiin Farey la kulmayay hooyadeed gabadha, oo hooyadeed uu macluumaad kala duwan la wadaagayay mar walba. Hooyadeed baa marka ka hadashay waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka hadlay ninka la yiraahdo Yaasiin Farey gabadha hooyadeed. Waxa ayna sheegtay inaysan waxba ka jirin, qodobada qaarkoodna waa ay cadaysay, oo markii ugu horreysay waxay samaysay qiraal ah in hay-adda saraakiil ka socota oo Yaasiin Farey ka mid yahay ay marar kala duwan u yimaadeen, mararka iyagu la soo xiriireen oo ay waceen. Taasina waxay ahayd xog aan markii hore lahaynin, oo ay markii hore taba qoyska Ikraan iyo dad badan oo arrintan u ololeynaya aysan sheegayn. Waxay sheegtay oo ay cadaysay saraakiil iyo xubno kaleeto oo ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kaleeto beesha ay gabadhu u dhalatay in ay arrintan wax ka maleegeen oo ay ku ogaayeen qorshahanna uu yahay qorshe guud. Waxay ku tilmaantay beenaalayaal inay yihiin hadallada taliyaasha nabad sugiddu ay ka bixinayaan haddan Ikraan Tahliil, oo aysan waxba ka jirin waxyaabaha ay sheegayaan. Wareysigan oo khadka taleefanka lagu wareysan hayay iyo waxay ku sheegtay in gabadheedi ilaa iyo hadda ayna cadaalad haynin, loona baahan yahay inay gabadheedu cadaalad hesho. Waxa ay codsatay in cadaalad rasmi ah hesho, laakiin ma muuqato inay cadaalad heli doonto sababo la xiriira in ayna siyaasaddu marka horeeta iyo dadkii u ordayay ay dantooda iyo
qoladii markaa joogtay kampaynkii lagu jiray kaga faa'iideysto oo meesha kaga saar oo ku ceebiyo ma ogiye dan ikraan tahliil faarax hooyadeed iyo dhagta tahliil faarax iyo cidna in ay san jirin waxa kale oo meesha ka muuqata in taliyashu ay xilligan hadalhayntii badanayd maadaama ay jirto ay cadeynayeen in ayna arintan iyagu wax lugu haba yaraato kulahayn waxa kale oo ay cadeynaysaa markala to muran iyo qeylo u bilaabatay hay'adda nabad sugida ee NISA fahdo isna arimahan ka hadlay waxa uu sheegay in kiiskaas iyo ikraan tahliil hawsheeda ay ahayd hawl aad u culus sidii ay ahayd uuna uu isna uga hadlay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rabl dhowr jeer ayuu fagaarayaal ka sheegay inuu og yahay cidda disha gabadha ra'iisul wasaaraha ee aan ilaahda faadi yasiin oo maanta la weydiiyey waxa uu sheegay in uu og yahay ra'iisul wasaaruhu oo runtii tahay hadii isagu sheegay inuu og yahay arintaas laba arimood baa loo arkay labadaba qodobka koobaad ee in xog dheeraad oo faad yasiin arintan ka bixin doono inkastoo wareysigu uusan wali soo bixin iyo sidoo kale to in uu ula jeedo arintaas haduu og yahay muucadeeyo cidda dishay labadaasba waa loo arkay hadalhayn aad u badan baa dhinaca baraha bulshada ka dhalatay waxa kale to oo uu ka hadlay faad yasiin hay'adda nabad sugida oo loo dhiibay mahad salaad inay tahay hoog iyo halaag hay'addu u yimid iyo qaranimadii ummada Soomaaliyeed iyo sirti iyo xogti ummada saraakiisha ayuuna ugu yeeray inaan waxba xog la wadaagin mahad salaad maadaama uu yahay dadkii laga ilaalinayo oo loo fasirtay inuu kooxda al-shabaab amaba inuu kooxaha ee laga ilaaliyo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay hadii uu yaqaan ama uu og yahay oo qoon rasmi ah u leeyahay mahad salaad inuu kala hay'adaas u dhiibeen caqabad ayuuna u arkaa marka leeto in Fahd Yasiin ummaha salaad arintaas qabta rag ishaya oo sanadii la soo dhaafay bay soo hayay markii laga reebo waxa jirtay in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen arinta ku saabsan NISA iyo qofka qabanaya aqoontiisa ciidan iyo waxaabaha la xiriir mahad salaad hay'addu waxa la sheegay dadka qarkood inay u baahan tahay qof aqoon ciidan leh amaba aqoon la xiriirta dhinaca waxaabaha hay'addu qabato oo dambi baarista ah dadka qarkoodna waxay sheegeen kala duu qofku aqoon kale to academiga uu yahay management iyo maamul baa laga rabaa saraakiisha kale to ayaa hawsha qabsan doontay loo tababare waxba kale to ma baahno marka waxaad moodaa marka kale to qoyska ikraan tahliil inay u bilaabatay xanuun horle oo mar walba halkii hawshi degtay gabadhoodii oo ilaahay hadda aan meel ay jaani cirib dhigtay lahaynin lagu soo kaakicinayo waxaan muddaa mar kale to sheegsheega iyo maalmo kale to oo xusuusta gabadhoodii ah baa u bilaabatay tuun badan oo ay qabeen ragii ay ka qabeen ayaa warbaahinta hadda la hadlaya oo aad moodaa inay dhinaca warbaahinta ku soo irmaanadeen waana arin kale to oo iyadana muujinaysa in caqabadaha kala duwan ee mar walba Soomaalida haysta ay tahay in siyaasada marka la fiiriyo arimaha ee la xiriira ayna lahayn dad aragti iyo fikir fog leh oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo ummada u diirnaxay kaliya dana kala duwan la isku wad wad mahadsantiin tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.